halkani waa raadiya telefishinka city xaruntiisa dhexe jawhar anigana waxaan ahay maxamuud daacad qodobada warka raadiya telefishinka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shirka golaha wasiirada hirshabeelle oo ka dhacay jawhar tartanka maamul goboleedyada dalka uga daahfurmay magaalada muqdisho diyaarad gargaar siday oo ka degatay maamulka puntland wasaaradda dastuurka oo kulan wadatashi ah ka daahfurtay muqdisho madaxweyne ku-xigeenka puntland oo daahfuray mashruuc adeegyada deegaanka puntland arday aragga naafka ah oo muqdisho qalab ku soo bandhigay iyo madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle oo xuud ugu baaqay in uu nabadda qaato kuwaasna waxay ahaayeen qodobadii warka raadiya telefishinka city haatan isagoo dhinaystiran. Shirka golaha wasiirada hirshabeelle ayaa ka qabsoomay magaalada jawhar madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guullaawi xuseen ayaa hambalyo u diray ciidanka booliiska oo sanad guurida maanta ay ku beegan tahay shirka ayaa warbixin looga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada waxaana madaxweyne cali guullaawi oo guul u rajeeyey waxaana madaxweynaha guul u rajeeyey ciyaartooda ku tartamaysa tartanka maamul goboleedyada dalka oo ka furmay magaalada muqdisho madaxda dalka ayaa fariin hambalyo u diray dhammaan ciidanka booliiska soomaaliyeed abuukar cali maxamed ayaa sii dheereynaya taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed sareeyagaas cabdi xasan maxamed xijaar oo ku sugan magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug ayaa fariin hambalyo ah u diray dhammaan ciidamada booliiska qaybihiisa kala duwan taliyaha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada gaalkacyo ayaa hambalyo ku aadan 77 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaskii ciidamka booliiska waxaana uu sheegay in inta ay aas-aasnaayeen ciidamadu guulo waaweyn laga gaaray isaga oo naxariis u dalbay saraakiishii booliiska ee geeriyootay maanta oo taariikhdu tahay diseembar 20-keeda 2020-ka waa sanad guuradii 77-aad ee aasaaska ciidanka booliiska soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii sanadkii lasoo dhaafay waxaa ciidanka booliiska ku tallaabsadeen horumar ay markhaati ka yihiin ummadda soomaaliyeed meelay joogtaba guulahaas la gaaray waxaan uga mahadcelinaynaa marka hore ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurageliyey waxaana suurageliyey ciidanka booliiska soomaaliyeed dhammaantood oo gacan ka helaya madaxda qaranka iyo shacabka soomaaliyeed munaasabaddan awgeed waxaan halka uga hambalyeynayaa dhammaan sarreeyayaasha saraakiisha sare saraakiisha hoose sarkaal xigeenada alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed maanta waa maalin weyn waa maalintii aasaaska ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaan ilaahay ka rajaynayaa in sanadkan sanadkii ka dambeeya soo socda nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo xasilooni waarta waxaan ilaahay naxariis weydiinayaa xubnihii naftooda ku waayay iyagoo u adeegaya shacabka soomaaliyeed ciidamada booliiska ayaa la aas-aasay sanadka markii uu ahaa 1943-dii inta ay jireenna waxa ay soo mareen marxalado kala duwan waxaana loo dabaaldegaa sanad waliba maanta oo kale oo ah 20-ka Diseembar abuukar cali maxamed abuukar yare raadiyaha u tv ga city magaalada jawhar yuusuf axmed hagar dabageed madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle ayaa ugu baaqay xuudka dagaalada ka wada gobolka iiraan inuu nabadda qaato isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa 2008-dii iyo 2009-kii aniga burqaniyaan ku jamhadeynaynay waxaan u jamhadeynaynana waa la yaqiino cadowga dalka soomaaliyeed waaye haddana dhawaqayga waa maqlayaan dhagaxii la tuurana waa ku dhicu haya qolada marka burqaniya ku jamhadeynaysa oo waxyaabaha hadda aan maqlayo ka fikiraa
وربين تاسس كنافة واتان هيرشبة ليس لأني أول ما دحتيني ماذا كونا دونني أنتي الله وعلفي واتي كسوه شيء أنتي كسوه وايديني لو جم هذيني وحي هيرشبة لا أك دونتين حتى كوا يسير واحد كلاك هلا يسين أما دولد الصومالي هذا واحد كلاك هلا يسيني dibaatada kala wad wadiin iska dhaafa waxa ku gaari maysiina anaga hadda inaan iga cabsareyna maahan inaan iga cabsoonayna maahan inaan laga xog badan tihiin maahan laakiin waxbaan dhowreynaa waxaan dhowreynaa lala dhowra waxaan ilaalinayna lala ilaaliya de hadaadi taas yeeshaan waa maatatiin hadaad yeli waysaan adu kaydiita diyaarad gargaar siday ayaa ka dagtay maamulka Puntland زكريا عثمان عبدي يا سيديرني ديار سيده غرغار لوغو تلغلي ددكي اي كو هبستي دوفانتي غدي اي كدعدي ديغانادا بودلان ايا كدغتاي غرونكا دياردها اي مغالدا بوساسو دياردان ايا غرغار ككلا تيميد تليانيغا وانا داخدا دولدا تليانيغا اي اوغو تلغشاي ان للا غارو ددكي كو بركعيد دوفانتا دبان ايا لفليا ان ديغانادي دوفانتا غتي اي كو دوفتاي لا غارسيو داخداني ومسؤولين كترسن بودلان كل وريجين بوساسو وزيركا وزارة أرمها جذها بودلان لبن عذايا كورمي دغداني هل كان وانو مانتي مقابلة إنه أما كل وريجين دولة تليانيكا عويمة أي سو جارسي سي ذاتك أي دباتو كوس كجادي روبب كي كوبي لباتن كي دبيلها وتي كل فتي بونتلان حبه هذا خاصة دقمدا حافون يدقمدا بارجالي يدقمدا isku shuban iyo degmada Boosaaso iyo degmada Qandala deegaanada badan oo ka tirsan badda Cas iyo badda Hindiya labadaba ku dhuftey run ahaantii aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa dawladda Talyaaniga oo safaaradeeda Soomaaliya ay ku leedahay ay ka shaqeysay in dawladda Talyaanigu ay toos u soo gaarsiiso caawimadan halkaan aanu maanta kula wareegayno oo runtii ah mid wax weyn ka tari doonta dadkii dhibaatooyinka ay ka soo gaadhey duufaanta gaati een waxaan runtii xusid mudan in diyaaradan iyo caawimadan ay toos uga timid dalka Talyaaniga oo dawladda Talyaaniga wasaaradda arrimaha dibadda ay soo diray ayadoo safaaraduna ay kala shaqeynaysaa waxaan kala halkaan rabaa inaan uga mahadceliyo senator Cabdirasaaq Jurile oo runtii gacan weyn naga siiyay sidii dawladda Talyaanigu ay caawimadan ku soo gaarsiin lahayd ee Puntland aad iyo aad buu maasan yahay waa senator reer Puntland oo runtii u naxayay in dadkii dhibaatooyinka ay ka soo gaadhay gaati wax la gaarsiyo ee shaqadaan oo runtii xiriirkeedu muddo socday oo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo guud ahaan dawladda Puntland iyo senator Kubaanu la wadnay safaaradda Talyaaniga ay ku leeyihiin Soomaaliya ayaa waxay dhashay in diyaaradan caawimada wadamaanta ay timaado magaalada Boosaaso oo toos uga timaado dalka Talyaaniga ee mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadcelinaynaa dawladda Talyaaniga waxaan rajaynaynaa in dawladaha kale ee caalamku ayaguna sidaas oo kale ay ugu bareeraan inay gargaarka dalalkooda toos uga soo duuliyaan oo ay la soo gaaraan dadkii dhibaatadu ay gaadhay ama hanoqoto gaatiga oo runtii dhibaato weyn ka tagay ama hanoqoto dadku hantidoodu ku burburday xoolahoodu ku waayay kalumaysatadii oo wixii ay qalabkii ku shaqeysan jireen ku waayay qaar badan oo ka midna ay naftooda ku waayeen ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa ama hanoqoto gargaarka degdega ah ee horay ay isaga kaashadeen dawladda Puntland iyo hay'adaha caalamiga ah ee la gaarsiiyay dadka dhibaatadu gaadhay ama hanoqoteen kan maanta aynu halkan kula wareegaynaa dawladda Talyaaniga iyo kuwa kale oo iman doonaba inay wax weyn ka bedeli doonaan hadii la ahayn dadka ay dhibaatooyinka gaadhay dawladda Talyaaniga ayaa ka mid ah dawladaha taakuleeya Puntland kuwaasi oo xitaa ugu deeqay raadiyaha iyo telefishinka ku hadla afka Puntland Zakariya Cismaan Cabdi raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Jowhar isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaay Madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa ka daafuray adeegyada deegaanka ee maamulka Puntland Ahmed Cilmi Crash ayaa ujeedka adeega ka hadlay qodobadan aan hoos sheegi doono oo for example saddex qodob ay ka kooban tahay kow in madaxda dawladda hoose warbixin kooban ay naga siiyaan horumarka la gaaray iyo meelaha cabsanaantu ka jirto iyo wixii talooyina aynu ku darsanayno ama ay soo jeedinayaan qodobka labaad maadaama mashruuca horumarinta degmooyinka ee GBLG uu gabagaba yahay waxaa loo baahan yahay inaanu ka wada hadalno oo ka doodno
qaabkii loo sii joogtayn lahaa adeeg bixinta baahsan ee dowladaha hoose sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha oo kale inaynu ka doodno meelna isla dhigno ayaa loo baahan yahay. Qodobka saddexaad, maadaama mashruucani uu soconayay muddo ilaa 10 sano ku siman, waxaa loo baahan yahay innagu sidii aynu u sii wadi lahayn oo loo hanan lahaa oo degmooyinka for example qaan gaadhay ay kuwa kale ee maxayta soo koraya ay ula qaybsan lahaayeen oo wax uga qaban lahaayeen. Qodobada noocaasa inaynu maanta maxayta ka doodno go'aamana ka soo saaro sidii uu sheegay wasiirka arrimaha guduhuna aynaan noqon shir aynu isugu nimaadno oo intaynu waxsnaano dabadna lagu kala tagee runtii qodobadiisa leh, waxqabadkiisa leh, kaballamidiisa leh, dabagalkiisa leh. Waxaan farayaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka shaqaalihiisa u qaabilsan mashruuca kan GBLG in uu dabagalo oo la dardargeliyo sidii isbeddel loogu samayn lahaa, sidii loo hubin lahaa waxyaabaha halka kan maxay tahay aynu ka gaadhno midhadhalkooda sidii looga midhadhalin lahaa ayaan faraya. Sida uu sheegay wasiirku, isla xisaabtan waa jiri doonaa dabcan. Waxaa loo baahan yahay inuu ka koro oo ka qaan gaadhno baahi had iyo goor dad gacan hoorsiga aynu sida hay-adahaas halka kan muddada ina soo waday. Waxaa loogu talagalay inaynu korro oo inagu isku filaano oo aynu meelaha qaarkood buuxino. Runtii dabcan isku dhammaanshaha laynaga heli maayo, dowlad yaroo iska soo koraysa inu nahay, laakiin 10 sano waa muddo dheer oo gacanta laynahayay. Runtii waxaa loo baahan yahay inaan wuxuun la nimaadno degmooyinka qaarkood. Aad baan ugu mahadcelinayaa hay-adaha wasaaradaha sida wasaaradda waxbarashada, ta caafimaadka, maamul daadejinta ay sameeyeen. Reportka aan helayo waxa weeye wixii ku talagalkii loogu talagalay runtii way fuliyeen. Kuyago kalena waxaan ka rajaynaa sidaasi leeg inay dabcan wax faahfaahin doona qolyihii ku shaqada leh, laakiin inay isdaba joogto waan rajaynaa kuwa kale ee wasaaradaha kalena inay ku daydaan shirkan shirkiisa kale. Waxaan rajaynayaa inaynu isbeddel weyn aragno. Qaybii dambe warka raadiya telefishinka ayaana soo gaarnay. Arday aragga naafa ka ah ayaa qalab Muqdisho ku soo bandhigay. Cumar Guux ayaa si aan baqaadaya. Iyadoo meelo ka mid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka furan yihiin iskuullo loogu talagalay in wax lagu baro dadka ardayda ah ee naafada ka ah aragga, ayaa haddana waxaa isa soo taraya qalab loogu talagalay dadkaasi. Qaar ka mid ah ardayda naafada ah oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo maanta kulan isugu timid ayaa waxa ay soo bandhigeen qalab waxtar u leh ardayda naafada aragga ka ah ee wax ka barata qaar ka mid ah iskuullada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ay ugu baaqeen inay iskuullada geeyaan dadka qaarkiis oo guryaha ku sugan islamarkaana aragga naafada ka ah. Guddoomiyaha iyo agaasimaha waaxda naafada gobolka Banaadir ayaa sidaasi oo kale waxay sheegeen inay muhiim tahay in laga badbaadiyo jahliga naafada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaybaha kala duwan ee gobolada dalka. Shalay waxaan ku taamaynaa dhehelo waxaa la yidhahdaa si aan ku baran karnaa waxbarashadii ardayda fasalka waa la fariisanay, alxamdulilah waa la fariisanay. Haddana wax aan sii hingsanaynaa nolosha waa istaabistaab ay tahay. Haddana si aan ardayga shaqa dugsiga aan shahaado isla qaadan, haddana aan shaqada aan uga sinaana sidoo kaleeto. Kow, wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka waa la hadli lahaa. Waxaan dhihi lahaa dadkani waxaa loogu talagalay hay-ad naafo qaran, gacantaadiina ku jirtaa madaxweynihii, baarlamaankii, aqalka sare dhammaan way ka soo dhammaatay. Gabadha imika joogto Xaniif waxaan leeyahay walaal
عمر قوح راضيها يو تي في كاسيتي جوهر وركي راضيها تلفزيون كاسيتي ان كريم اني جوهر وانا انت وركو اني لسه عسيني اني وضاع دا حنا الكاميرا دي فرسان دي قابيني يا صاحبي عمر قوح وركان وركي سحيقه سيدا ايو اسم نافن